إلهي وعن كل هرنا يا مجا إلهي إن الشيء جاي رونتا إن الشيء جاي رونتا رونتا أوردن أن الشيء جاي رونتا أوردن أن الشيء جاي وحكرنا أنا الشيء جين وحكرنا أنا الشيء جين رون ما هني رون ما هني أنت هسكتي سؤالها توسك وحكو يديد أنا قرينا ذا كدفاعية كدي من سؤالها كراس إكساميليش كم سؤالها جود بن وحكو يديد أنا حفيزك على ليه جود محكمة تحل لك أي سؤال كو يديك رتا أبو كاتب من أكسن سيد علي ما علي لم يذا وكات واحد محكمة دا لو ذاك تا بعد هذا أدوا جنت هاي حلي جاي دعدي ما لنت تاريخ ذا السنة كان وهي دعدي ما لنت جمعة هبين سبت سوق جلايو تاريخ الباتين له سنة كان لو كن لا تني أفر جمعاداسي مالنتي جمعادا اه وحي دعاي عد ان اديغا اهين او شيغي كارتا مالها مالنتا جمعها ادو فرايا مالنمديدي مخي اهد مالنتاس ابو قاسم سيده مالنتاس اي كو بلاابت سيده واخو دحاين ما كا ورما ماي مالن اهن صبحي ها marka hurdada ka kacday ha maxaa dhaba maxaa sameeyso oo talaabooyin subaxii hurdada aan ka soo kacay maalinta hurdada aan ku daahay walaalkay maalinta South Africa imaanayay aniga maadaama elaborkan ka shaqeeyo elaborkan soo aaday elaborka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkay ayaan soo waday maalintii oo dhan wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo aan baan ahayn marka ehladii asaga raabiis dhankiisan soo wareejinayay laba saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga abeey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay abeey maadaama uu hurdayay aabo uu hurdayaan soo wadaan yar marka insha Allah bariya ku keenna waa subaxnaa abuu kaate X control mar marayno walaalkay simkaar Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya raba cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalaan uga gaday marka haaskii inuu u gadaa wiir aan waxaan dhaaf marka wasii qaadana 4 xaba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa angeeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd marka walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkay gurigiisa ka tagay wadadii xoosh aa qaaday oo X control maraysay xaafadeeda xaqii iga dhaweeyd xaafadeeda adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaada abitaankii Okay, guriga markaad galeysay guriga ma aada galay mise waa laga furay? Haaskayga ayaa furtay. Awkaate. Guriga ma aada galay mise waa laga furay? Macneey, maxaa su'aal miya? Bimaana waxaan u farqo u dhaxay ma haytaa? Waxaan u macneeynaa waxa waaye. Awkaate maxkamaddu idoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata tahay waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaa isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaa weydiiso. Intaas waxaan ku faray. Waana ma sidaa hoos hor u gal. Guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay? Guriga awalan markaan galay xaaskayga iridayga furtay xogaan way xanaaqsaneed cabitaankii siiyay way tuurtay cabitaankii waan barbariyay intii karaankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadayga naxsay dhowr shay igu soo tootortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan ay igu dhashay adoo ifurun caawa ma jiifaneed anaga intii karaankeyga waa barayay gudoomiye way iga diiday waxay tiri adiga nin miyey noqonaysid ilmeygana abu ma u noqonaysid waa inaa ifurtaa ana waxaan yiri wax walba ku sameeyay gurigaana ku soo dajiyay waxa u baahantay inta badan waa ku siiyaa waa ku caawiyaa maxaa qaladaad ka sameeyay waxay tiri ma ku qanacsani nin oday ah haystaa bishii 600 dollar siinayo ilmeyga abu u noqonaayo adiga ifur ila intii karaankeyga waa bariyay gudoomiye waxay ugu anina waxaan yiri alaab aniga keensaday gurigaana aan keenay aqali jiif kamid ah nin ma iiga dambeynayaa iraniga ayada waxay tiri ninkan odayaan keensana asaana ku aroosa bishii inta siinayo intii aan isku qabsanay waxay tiri inta qaadalahayd gubay tiri hadaa rabtid
أنا وحنا دمارك إنتو نن يقدم بلاه هنا جوا يدان تاعير ألعبتان وابحي قدومي لامي أنا هذي شدال الصوغة تي قل يرى نسينا مش لقيا لودت كمرتدا قبل حاس كيجا شغاله إلى بور كوكم يدوي ماجري قل كاسل سي حجري مركا قل كيا كصوب بالعبي وجوبي أيضا قل كجيف كجرتان وقتجي وحنا هيلولي قل كان ألعبتان كقاضو أنت كل يهم جوا عندنا intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadan isdhaahay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlubtoomi waxa ku soo orday qolkii gubanay ciid ku dhex jirtaan oo imaaday waa badbaadiyay intii karaankeega banaankankeen dabkiyan ka dimiyay irida horaan keenay ilmihii guri ku laabtay ilmihii aan soo bixiyay banaanka horaan keenay kadib iridan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeed waxa ku jirta gaari inaan soo qaato haaskay qaado isbitaalkii maadaama gabadha qaraabadeeda ay gudoomiyey meesha ku badnaay aniga waxa maqlay hal dilo wax saas maqlay aniga nafteeda la carar gudoomiy gaariga qaato waa bax ee haaskayga gudoomiy aniga ma gubin waana jecelahay qof walbana og maanta maanta labadeen elborkan ka wada shaqeynaynay qof walbana yaqaana xumaan ugu muusa aqoon intii karaankeega waa caawi jiray gabadha saaxiibkeega waligeena gacan uma qaadin waligeena hadal xun ma dhihin isqaqabsigaan muddo asbuuca socda mooyey wax dheerada ma jirin waxa laga dhawaajiyay adigana hadda aad ka dhawaajisay shiidaalka inuu shay ku jiray shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag sidoo ahaa iyo cabirkiisa maxkamad waa la wadaagayaa gurigeega waa ka soo baxay wax aaga ma wadan markan guriga kasoo baxay dukaanka tagay dariskeena ninka dukaanka waa la soo weydiin karaa aaga caafiga oo halka liitar $100 lakada ka qaatay waliba biyo ku jiray biyihii aan ka daadiyay kaalinta shidaalka tagay shidaal uga soo shubtay gudoomi wax aagshan la ma wadan hal la soo weydiyo ninka dukaanka ka gataa jooga waxa la tilmaamay in xilligii aad bixisay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay yaa joogay garaashka markaan galayay qofna ma joogin aniga waxaan bixi jiray morning hore adiga 11:44 aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay gaarigeega baawurta waa lagu soo kaysii jiray irida ala dhigi jiray markii guduhuna ku jiraa laakiin si markaan baxay salaadda subax laga baxo aysan baawur kale noo xirin oo aan meesha ugu daahin wax dadana ma joogin meeshaas ugu dumiyay xaafada imisa deganeed xaafadaas xaafadan laba bil ku dhawaad deganay laba bil aan deganay bisha hadda u dambeeyay tii dhamaanaydii ahayd waxaad arkaysaa marqaatiyaal fara badan oo maxkamadda la horkeenay maragaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag maragaas kala fa asiga su'aal ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyay weydii kadib markaas qiimeynta maxkamadale kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hal dilo ee aad carartay xaqi aad gaarigeega un baa watay wadadaas ku cararay gacmihii aniga labada gacmood sanka labada dhagood waa ka gubtay labada gacmood wax kuma qaba karin gaarigii waa waday cabaar markaa wadi waay gaarigii waa ka degay bajaaj raacay waay qaaday suuqa xoolahii geeday waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow marka xaafada suuqa xoolaha meesha laamiga looga degay guri walaashay dhagaxa ku xiran wax ma haystani walaalka uu guban aan dhahaa ahaa dhahay sidii aan uga tagay marka cid kale guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray ma jirin ilmahaas ugu sokay ilmihiin ana soo xambaaray gudoomiye qolka daa ugu galay ayagana soo wada xambaaray waxa ka muuqdo dab labada gacanood sankaba marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinaya sida uu ugu soo gaaray anoo qolka jiifka ku jira oo aan rabo inaan gubo qayladeeda xaaskayga maqlay oo ku soo orday qolkii soo galay qolkii ayadoo ku dhaxrafanayda uu imaaday gacmihii aan ka qabtay dabkii waa ka damiyay kulli qof miirba ma lahayn ba markaas dabkii aan ka damiyay
dabka inta aan ka badbaadinay un bay ugu gaaray mooy dab aanay xaskii ku gubay ma aheen umana qorin waayo cunugi caloosha igu heeday oray ilaheed anaba rabay owladii dhashay ina arko xumaan intaas la eeg ay ugu sameeyay aan u gubana waligay ma arkinbo xilliga ay waxas dhacayaan caruurtu ma soo jeedeen caruurtu way jifay waxaan rabaa inaad u tilmaamtid kaliya banaanka la sheega banaanka lul allah u naxariistay iyo caruurtaba banaanku ma guriga dhexdiisa banaanka mise ganjeelka banaanka dariska oo wadada ku aadan xaaskiga horta markaa war banaankeena ilmihiina waa soo bixiyay kadib anaa ganjeelka furay banaanka u soo wada baxnay markaa anaga waa naga dhamaatay su'aalaha tooska saddex saac ayaa baratimaad baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10kii qiyaasta ugu badan maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn waa 10kii nusaacaasaa u dhexeeyey miyaa qiyaastii gudoomiye horta anaa wax og nusaaca miyaa u dhexeeyey baan ku yiri su'aasha haya maya ma fahmin su'aashaada igu celi waxaad sheegtay inaa 9kii barkii timid guriga sax falkuna wuxuu dhacay 10kii nusaacaasaa guriga joogtay miyaa 10kii iyo 20 uu falka dhacay 10kii iyo 20 uu falku dhacay haa okay afarta ka daqiiqo dhaxay miya markii afarta oo dhaxay haa sida kontan daqiiqo afartan daqiiqo kun meelaha soo dhaxay okay sidaalka adiga soo gatay Soomaa haa sidaalku benzin buu ahaa Soomaa may nafto ahaa waxa ugu tala gashay sidaalka soo gaday maxay ahayd waxay ahayd maadaama la yidhaahay nin asaagiga alaab ah keentay aan ku aroosa xaaskigana ay alaabtiidu waa qaadan intu nin iga dambeelahay kubeetir inta qaada lahayd sidaa darteed halka ku way alaabteeda halka ku jooji alaabtaadii ma gubtay waa gubay haa qolka aad gubtay ee marxuumada aad ku gubtay ama adigu sidaa sheegayso qolka aad ka bilowday dabka yaa seexan jiray qolkaas qol nasiino ahaay aniga xaaskayga aan ku nasan jirnay inta badan shaqaalaha ee laboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yiraahdo farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada bugaagteeda iyo dharkeeda ma jirin haddii jiri lahayd habeenkaasi jiifa lahayd mudane ma jirin miya ma jirin qolkaas ma jiifato okay gurigu waa shan qol sax miya haa waa shan qol sad qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go'an yihiin saxmiya haa suuli waa leeyahay saxmiya haa ilaa hadda wax daba oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro soo maaha ma jiro taasna waa cadday sida ku dhacday su'aalaha ku weydiinaya mugtah qolka banaanka ah ee marxuumadu ma joogin laakiin maxamada markaas ay dhageyso okay adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo banaanka ah 5 qol waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka banaanka ah qolka gudaha ee fadhiga ah qolka jiifka ah qaybta suuliga oo xiran guriga oo dhan inta inaad gubtaa ku fikirtay soo ma kuma fikirin soo adiga banaankana soo gubay gudaha la gubay muhiimadeedu waxay ahayd inta alaabta aan keysaday unbaa gubanayay ee gurigan gubana maysan ahayn okay ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay haa cabsiyaan la baxsaday kuma weydiin waxaad u baxsatay su'aasha aan ku weydiiyey ga jawaab kaliya maxsanta ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay haa ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka banaadir haa ma jirtaa in lagaa soo qabtay galgudood lagama soo qaban ehelkaygana isku keenay laguma soo qaban miya ehelkayga dadkay soo qabtay dad ehelkayga ahayd anaana u imaaday adigaa si voluntary ku yimi miya xamar ma xamar ma imaa laakiin ehelkayga u imaaday ayagaa xamar ay keenay okay sayid cali waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka arrintaasi miyaysan iskhilaafayn ma sheegin inaa qolka jiifka iyo fadhiga uma sheegin beena iga sheegin qolka yar aan guba anigaan ku dhah waa duuban tahay daqiiqad ka hor baana tiri dib baana lagu laaban doonaa ma dhihin halali ma maqal maxkamaddu
يا من بقال إنه يقول كجيف كان جوبي مدهن لكن هو يقول هل كان كصوب لابي كصوب بحان إذا كان جوبنا قدوم يوال ودوبان تقول لون قن كرا لكن هو كجوب بيا مركي أذبح سطيح جمرت كل حفدي ذا إمام السيدان حدثه الشيخي أو حفدي السوق حوله ولا شيء إمامي أيدي همين كل الجوعي داوي يعني جمر مريضي كل هذا قف الحسن نواع هاي أو قف ما أنت شلك أصدع هاي حاس كيس يعني أور أول إذا هاي أرنت سقط على والدريم كرا همين كي مجيفا ولا شيء ويجيفتي ما أنت سوق على ظهرك إسكولي أدي كده من بقولي كصباح يعني قولي يكون وش هاي لح عرورة أو تمنجروه هي يهوي ده يقف كل ساعة شكتي وجوعي إن أنت جبتيد وأنت شدال سوق عديد بزين بانو وقاني لكن نعودون هن نعود شدال أنت هتكون جبتيد إسلام مركها أنا أي بتبال أنت ككوجيراي عقلية داسي ما أوجد خطرتك درانيس ما فهمني يقول على السؤال هذا قول كان إن أنت جبتيد شن عرورة تمنجر لح عرورة تمنجر قوي هي إسلام أنا قبتيد وحاملة ورعاية هذا كوجيرته إن أنت أوجشوا إن الدب كبل بشيد يقاس يا شدال إسلام مركها أنا كبت بعدين أرنت هسي عقلية دادو موي أنا كا أمس ذي مرة الله هو وابها يوم ماي إيه وكتر الله هو ذي هذا كم موي إنه يبكبت بعدين مظن أن كي جواب سؤال هذا أنا كا قول إما كجيران مجبين قول حاس كي كجيرتنا مجبين نن ما أنت لله هاي هذا الكاس الغرور هنا وان حنا خصنا وقت ياس وقت مسكحي الدكتور ما إهن قل كأن جباي أنا إننا كمجرين محي هاد أنتي يا علابته جباي قل كده يقول كقول كالمه كجيران يقول كجباي أنا جكا أود عاشي الواحد هاي سيد علي قل كجيران طبعا عرورة هو يدود وحاملة وهذا ذكر عيلة كجيرته إن أنت دب سوقاته كبل بشو دب صوتي نتيجة كده أنا إني خطرت هاي موي ها يوم مايا هادو حي لا هي قول اي كوجيران كوماجيرين قولكا واي قولكا حاس كيغا يعرورتا موودا جيرين هلا لي هلا سواش سكلا ودي لبا جيرا كو عليس ما فاهمين كو دا خطرتا كدلان كرتا اناد غوبتيد غوريغااس اما قولكا كوجيران اما ديركا ها جوغي اد انتا شيدال كو بلبشيد لخ عروره هو توبن جيرغو وين يهي اي هويودو حامله او رعايادا كو جيرتا معنا رعايا وخا كودا اديغا اد مسؤول كتاهي اي كوجيران اناد شيدال انتا اوسو غوتو سوقا ادو اد كشوفتيد كبل بشيد انت كبل بلا كسو قادنا غوري كبل بشي خطرتك كدلان كرت ادو ما اوغيت عقليا كل ها يوم مايا ما اوغين اوكي شيدالكو انو يهي ماركي شيدال يا دبل اسكو دارو اني يهين وحيابها وحديلا او خطرت اه ما اوغيت وانو قال لكن مركز نيديده ما جوغين اوكي لول الله هو نحرسته ما ترتاح سلقة ايربورتا كرونك ديارة هذا العدد إني هو دعويسي ما جرته قل كير سيدا إنوش يجين أهلك يعرورته قل كير جبتي واحد جنيد فرحيو أنت سحمية مايا قل كير سحنجري قل كان حاسكي مرتدى شغاله الى بورك سيده كلا اصحابتي دوي ما تقوم بس هاجرت حاسك اكو حقبي سي هاجرت حاسكي انت كلو سي حاله انا لا سي حاله اوكي حتى واحد تري حاسكي يا ددك مرتدى اي ما لا سي هاجري حاسكي واي كون سجرتي لكن قول كان ددك مرتدى اما اصحابتي دو كلمه كي ما دان جيف جرين قلنا سي قولك جيفكا قولك جيفكا يا فدغا اي سولغا اسكو كان markaas shaqada aadayso furahiisa adigu ma qaadan jirtay ma qaadan jirin waxaan roo sheegay inaad furaha qaadan jirtay isla markaana adigu markaa timaad kaliya agali jirtay ayaduna ay saaxan jirtay qolka ay ku gubtay waad ku gubtay taas macquul ma noqonaydo waayo nin inaaga saqabaan in soo furaha u qaadana aniga mideeda kale shaqo kale aan ba ka shaqeey jiray gaari aan ku shaqeeyay sharaxad wa baahri su'aashayda kale waxay tahay abdulcasiis abukar abdulcasiis ma taqaan abukar abdulcasiis ha habeenkii falku dhacay ma ku soo wacay
ما حسست لكن أنا وعاء أوجع. أديك وعيبيا. ها. ما حأوشكت. حبيبي كاس وح أوشجعي. إني أرنت ساس ولا عادي. قولي أنا أرنت السيد ولا عادان أوشجعي. وحنا لا يحاسك يوانج الله أبوك رو أديب وأكتهي. جود إهل كيدن ويأجيهن ولقي إنا حمين. مع على إهل كيدن بانج الله. مارك ساس وحود عين سيدا سهل أوجع دان يري. أوكي. لول الله نحرسته. أربي لا يسمع. ها. عفمات كده سيئها ما لم يقدم بي عفمات كده تامو هاي الحمد لله شغلة صبحية لبيت ومكية إنسل أي جرنة وأنا كسوة روح جرنة أوكي واحد جرتي قبر قاد مغلي سهل كان كمر خانتك عادي محكمة دهور تيدا سلامر كان لغو مقعب السهام هذا لين جوكتو عمو ملاين آي واحد شكتي هبين كا جمعة آهو دل كدعي هبين كي كوب بيقنا جمعة آهيد maalka jimcada sabta soo galayso in uu muran ka dhacay guriga murankaas maxaa sababay ay sidee ku ogaatay inuu muran ka dhacay guriga ayada ma kula joogtay ba man la joogin ayada guriga ma wana la joogin ay ilmahaana waa la weydiin kara aniga xaskiga ayadoon baayn habeenkaas muran miya dhacay habeenkaas markaan imaaday inuu muran ka dhacay oo is qabsanay cabitaanka uu keenay daadisay barbariyay fiiri habeenka ma sheegayo fal ku dhacay waxa sheegaya habeenka falku dhacay habeenki ku beegna ee ka dambeeyay la soo dhaafay habeenka sabeenka ka horeeyay ma sheegaysaa jimcadaas jimcadii ka horeeyay jimcadaas jimcadii ka horeeyay ha falka dhacay buu ka bilowday jimcadaas jimcadii ka horeeyay falba ma dhicinay adiga hadda waa dhageysanaysay gabar si ham la yiraahdo guriga timi dagaal ka dhacay adiga iyo luula dirray waxa ku diriteen gabadha in la saaro gacan qaad ba sameeyay arintaas maxaa ka jira ma diririn aniga xaaskayga waligeena gacan uma qaadin gabadhan horti gabar fidna wada waa ehelkeedan way yaqaanan gabadhan ayaydeed xataa way ogtahay waxay tiri ninkii hore xaaskaaga ninkii hore gabadhan luulay qabi jil ma u dhashay iyo xataa waxdooda way isku dagaaleen gabadhan dirtiida la isku dagaalay marka aniga waxaan dhayayo gabadhan wayna dhibtaan dhahay naga cel ayay waxay tiri marka dib dambe in kugu meemaan su'aal kale wada halal su'aasha ku idinaya waxa weeye jinsaarka ama letterka ayaa ka qaatay annaka ma qaadan guriga jinsiga rabadan la tarabadan waa buuxaan qaanada xaaskay ugu jiraan uudadkii ku shidatay cid ka qaadatay ma jirto miyey ani balwadna malee qof wax dadkan kama qaadan marka soo baxaysay ma jirtaa ina biyaha furtay tuubada miiran ku furama lahayn be malahayn albaabka masiix xirtay marka baxaysay may waa furnaa albaabka marqaantiyaashu shan marqaantiyo halka la keenay waxay sheegayaan albaabka guriga loo dhacay been miyey sheegayaan sadar ru sheegayay marqaatiyashan been inii sheegay waan kugu cad action lagu wateel ugu leeyahay shidaal ku soo shubtay see ku cadeena dukaankii yaala oo shidaalka caag aan ka gataa hadda shanlaha marimayno waxaan maraynaa xeelale gudoomiye su'aal hadda weydiisa xaq uu leeyahay inuu su'aashaas la weydiiyo inay been tahay inuu ka jawaabo xaq uu leeyahay su'aalana uu cilmi gudoomiye su'aalana weydiin buu ka jawaabayaa waxaad sheegtay shanta marqaatiyaha maxkamadda la horkeena waxay wada sheegay kulligood in albaabku xirnay ina been sheegay ma been sheegay inaad tahay su'aashu waa duubanta okayna mina been sheegay waxa ku cad waxa ayag been ka sheegeen xaq uu leeyahay inuu iska difaaco okay maxkamaddu waa maasan tahay waxa ku sheegaya marqaatiyaasha qayb ka mid ah halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa ay u daateen laba nin isla markaana ay ka fureen ka saareen ma ayaga been sheegay mise adaa been sheegay iyo afara ayaga been sheegay tira badnaashooda wax ma tarayso laakiin ninkii ogaay ilmahi soo badbaadiyay xaaskii soo badbaadiyay aniga adiga soo badbaadiyay cusbitaalka geeyay miya aniga waa soo badbaadiyay banaankan keenay ilmahi ilmahan ana soo xambaar korkii aan ku soo qaaday banaankan keenay cid iga ogaal badan yahay taa mudane okay markii aad baasiga soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay dagaal baa ka horreeyay soo ma dagaalka ma horreeyay laakiin is hadal qabsan baa ka horreeyay may marxuumada ma hadaaqaysay oo ma qeylinaysay markii dabku qabsaday aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka aanu ku jiraan qeyladeeda maqlaan ku dhaa sidii unbaa ugu imaadaba dabkiina waan ka tumiyay qolkaana soo gubtay marka qolkan soo gubtay oo aad soo aaday qolkan kaleeto marxuumadu xagee joogtay marka qolki jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay ogaaw kan alaabtaada ka qaadaan dha inta alaabta carruurta xagee joogan marka carruurta waa hurdayeen ba waa 4 saacadood wax la jiray okay marka inta qolki jiifka fadhiya ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay dabkii bay isku tuurtay saas miyaa kale ka wadaa
أنا جايز كتورة سانر يا كمادي هن لكن إني بس أتكلم قوة عدنا يا هل تغيرنا كده تغيرت إذا أكون مقرئ وضبها استناوي ماذا قل كي أتسوق بتي مركز كسر سارت يدا قل كجيف كأه أو سيد عدين هذا قوة مهم كقوة هنا جبتي سيد أتشيك تيارو ما نسوق بينا وإيش كسر بحي سوما مركز غيره ما قشة محمد حاسك يو غيرنا استدام مقرئ أوي ماذا أيده جوانيسا مجبتان كلام مشيال حاسك أقول تاجر يهجو بيسوما نحرس تأدو قبل ما كأي شيء نحرس وأمو قبى واي نحرس دانو قبلين أيضا قبل حاسك أنا كا جوري أنا قبي نن حناقنا هاي ألعبتي نن إجمد بين أيا إروان قبي لكن حاسك مو قبي المدن حدا بقول هاي إني قل كزقلي ذو أنا بقول عليهم بو ولكن واحد شيكتي إني نحرس كوا هاي شيء حتى أنا واحد شيكتي إن أدربتي إن أتقول كبرنا كأنا قبتو كم فرد كأنا قبتو كان جيف كان قبته محيط هاي نوشة إن حريص تكون هاي سي رحمت حريص تا يتأسف كل دوين مدن وايو ما أنت إن رجعنا هاي حاس كي وحكستان وقبتي جوري عند جي أنتي كران كي وابلا ما أنت قف وحك ما حق رضو المهن والكوريا عبيد ويورد دارمي يعير حاس كي جود إذا وحناق بدنته وان أوجه هاي لكن المهن وقصة برويري المي أنا وحكستو قبنا يا إن لي دهنين أضيع كان سنة أنت بشي سيناي محايد ألابتا أكين ستان أنكو أروسا أنا إنتا سن باكا حناقي أوكي عدين تهذا وحكو شيكتي إن آد سوق قدي شدال بازي نافتا سوق قدي نافتا دانا لغو بالبيري جري ميلاها وكسوا بحو أيانكا أما وحيابها متقانا قوريقا مراكي قارفت كسوا بح دربية إيسا حاسكا قونا إني كو بالبيري جرتي سي أيانكا يوغو ديشو واحد شيكتي أيضو قعانتكو هايسا شقالا سنكو جرتا إنا عود شدي عود كاسن وقاري sidaasna ay ku gubatay warkaan aan sheegay dhanba waa mala awal ma wax sheegin baan adayntaas ala yaga qoray suulkaagana saaran aniga been miyam waa been gudoomiye aniga markii sadexda CD la keenay taliyaha ii imaaday sidii wax ku ogihiin baarahan waa jooga waa la iga qoray okay walaalkay su'aashayda ugu dambeysa madan gudoomiye waa soo koobaya waa dheereeyay een su'aashayda ugu dambeysa ama labada su'aalood ugu dambeeya waxa weeye een markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday garabka intaas oo dhan miyadan qaadan dareen ah hadii aad adigu gubin inaad inta soo laabato ilaa suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaaga ba joogan ma joogan ehelka gabadha ehelka ma joogan inta suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u gali weeydo u dhayn weeydo war khatar anigu ma gubin saana dhacday oo aad qeyb uga qaadan weeydo gargaarka loo fidinay aniga haaskay inaan gubin waa sheegay waayo sidigaa soo wacay waxaan u soo wacay waxay tahay nin ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn gurigeyga igu imaajiyay waay su'aasha ugu dambeysa ma ogtahay islaan uur leh inaanay nigu guursan karin ilaa ay dhasho ha iyo maya taas niyadeedu ma soo gelin ba waa hadii soo gel lahayd tikaa ma nacaan yahay iyo maya kaga jawaab allahu aalam ma uga jawaabi kartaas ma ogtahay in islaan uur laba bilood leh ilaa ay ka dhasho aan ninka la guursan karin cilmigaas ma lahayn ustaad islaanta aad qabtay allahu xaristay waxa ka jawaabay su'aalka lagu diiday gudoomiye waxa ka baya su'aashii ugu dambeysana weydiinaya gudoomiye xaqoodeedu raaliya waxa ii sheegtaa islaantaada allahu marxuuma dulul abd al-aziz allah uu naxariisto aqoon dhanka diinta ah ma lahayd hawalahayd tabaan arda quraan ma dhigi jirtay taas nolosheeda war ka ma hayaa aniga laakiin tan gursada ayuu quraan dhigeeda ma arkin ayaalka quraanka ma u marin jirtay ya ayaalka quraanka ma u marin jirtay habeenkii ya way aniga ayadu ha u marin jirtay hawda ma santa سيد علي محكمة دعية وحكوا جديد وترور سؤال مرن كم جرى إن دبك هي سبب تيس أديك على هذا حتى محكمة كور شكتي وقل أتقو أتقبتي كدبنا عدد أي سيدا أملين يسيك دواي نقط سيدا محكمة هذا كور شكتي وحرب أنا سؤال كويتي قل كأتقبتي محا ألابه يلي qolkaas waxa ay lagu doomiyay sariir joodari armaajo taale
سرير جودر أرماجو ها أوكي أرماجو دان محيطة وأرماجو أو مدى إرديد الحرمة يا ماها مدى وحنا سارتها أرماجو دان ألعبت جيف كميكا مدى همس كميد ما وأدي وكميتا أرماجو هرو تالي وأنسوق جي سوى بدلي إهيد مركا وأرماجو ينكو كوانا والا حرار رشكا لقستا كوانا أي لما حرار حالة سارة شرحات داس مرابو أرماجو دا أتشيكت إني قولك تالي ما ألعبت جيف كي كميد إهيد مس كميد ماهي ألعبت جيف كي كميد إهيد سوى مرك سرير يو جودر يرماجي يعني. ها. وجيت كأدو جبت جودر يو سرير يرماجو. هاي هاي. كدوم يو هاي هاد. قفي من هذا كارت شعوري ضرين ولي. وايو أنا وها قرب حياة وحكست السمينة يا أم هاي هاد. وها يقول صبان كوشي جا. أنا رب إن هذا الكوكو عليو. ها. حرب بس وإيش ماشان أن أول دلها إن فهمت هربا. صح. وضد ديره هذا كله بن. ايه وحد شكتي ان حناق وكلي دعدي هذا كسو شكيني سو دينعي سؤالك هاو يدينايين او داد كونا ديقسنايين ايه انا ديبو لابا تمرم وحان ربا وحاد تيري ان الابتا دي قبتا ربا ساسد لها سوما الابتا دي قبتا تيري انتا قادة لهيد ارقا سحاسكا يقو تيري ساسي قو تيري سوما ها الابتا دي ان قبتا ربا تمرك دي ها الابتا دي ان قبتا ربا قرقا محايي لو كلي قرقا كلي اقالي جيف كاس فردقا سوايا ee waxyaabo kulli lama tiri karo waayo si kalan aan ku weydina guriga fadhima yala ha qol gaar oo fadhiya yala soma ha qol fadhiya jira okay qol jiifana waa jira soma waa sax ada soo gudde soma chief kay fadhiga ha ee lul markaad qolkan sariirta iyo joodarigi armaajada taalo adibka ku soo qabanaysa xagee joogto ayad way markay joogto qolka ayad way maqneed markaan kan gubay kadib qolka jiifka anuu inaan guba rabo ayadoo ku jirtaan ugu tagay qolka jiifka markaas waxaan yiri nooley ana qolkaas waa soo gubay ugaab kan waa guba wixii ka yaal kala bax waa maasanta halkaan waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada markale waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka markii hore ka bilowday ha qolkaas waxay la sariir joodari iyo armaajo sax xagee joogta luul markii dibkan aad qolka ku qabaneysaa kulli qolku kuma jirin laakiin qolka jiifkii ku jirtay waayo markan kan kasoo tagay qolka jiifka ayuu ku jirtaan ugu imaaday gudoomiye ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaa wax gubtay maxaa ujeedka kale maxaa ujeedkayga waxaan yiri luulay anoo wax kasta ku sameeyay oo maxay aad ku hagaarla jamacada ka horeeyay guriga aabeeda imaanay familkeedana ilmeedana soo qaaday gabadha familkeedu way ogyihiin wax kasta aan u sameeyaa ilmihii hadda maalin dhaxaas la keenay ninkii falka geystay dhahayeen maalmo ka horna aabe dhahayeen waayo wax kasta aan u sameeynaayay jamcada kasii horeeyday jasiiran geeyay badan geeyay macnaa waxaan ku sheegaa gudoomiye ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis dhacdadaas kale iyo wixii aan ujeedka gubitaanka waa fahamtay waxa soo dhacay okay ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay abaal leegeen oo maanta leedahay nin kala keena oday oo bishii 600 doolar isiinayo ilmeyga abu u noqonaa in nin ii noqonaayo ifur ee habeenkii dhan aan baryayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay adaaday ifurin caawa nabad kuma jiifanaysa ee maadaama nin rag ah tahay Soomaaliduna ay yiraahdaan maahmaad Soomaalida ay heeday nin rag iyo xaaskiisa colna ma aha nabadna ma aha ha problem family-ga mar walba uu dhaco hadii sidaas lagu yiri inaad iska baxdo adiga adoon dhib geysanoon dad wax gubin inaad iska baxdo oo bari u soo laabato muxuu soo dhacay horta saa sheegtay nin inaga colna ma aha nabadna ma aha dhowr mar waa isqabsanay waxaas waxba kama soo qaadeen xataa subaxii markaan baxayay hadalay iga daba tuurtay oo kulul uma jawaabin anay dabeecadeed waxay tahay xanaaqo inta badan dad lama hadlo marka laakiin waxaan qalbigay gubay oo igu kale falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in leedahay nin kale odayaan keensana bishii 600 isiinayo anina nin ii noqonaayo ilmeygana aabu u noqonaayo anina intaas ka kulaad intaasana aan ka xanaaqay ee wax hadal kale maanta dayii maalada dhileed ifur waxaas bama dhaceen ba intaas ma isla soo gaarneen okay sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen ma sahal meel ay is yaaleen
سريتي جواري قولك قبنا يا سماه ها هل ميل هل ميل سهلة ها أرماجد وقبت وقبت طبعا ها سلام علينا مم علينا مش وقتها وقبت ها شدالك إمسا إمسا شيء سد أحد عن الشيء أتذكرتي إمسا شدالك كوب البشة جودرغا سريرتا يا ارماجدو كو كوبل بل واه واه قوي انت سوا وا ها جنت سيجر حقيقه كسو قاد جنت سيجر دو خو سارن يحي قيب غوري ماكي لا سو غلو قولكي علمها قولك سك قولكي علمها يريدو كو دغانا جيرتو ميشا سا جنت سيجر دور حبان وا ساريين حاسكي امر ول بساري جيرتي عودادكي كو شدي جيرتي وان لا سو فيري كرا ديل ربا ميشا سمبا كسو قاد جودري يا سرير ارماجدو مخا كو جيري أرماجد فاروق المركز وحمص صارنين وحبكم مجر ها أوكي وأي واحد صارتين تبدأ مالهين لولك خلك لول كيسة ما مش ذلك مقالة طبعا مو تلقش عادي مو تلقش مو قلت لك إني قدومي وأي لول محنك قبعة نيجي أوكي سيد علي أو سرير إيه جوذري دب لوجو تلقش لي إن جوذري سرير ما ركت اللغو أنت شدال لغو شو بو إنه جبتو دب أنت أصل إجو قف لون جوبي كرام ما سمين كرام قدوم يه أرتاس الله أعلم لكن ما يقال كذا قديم قياس هذا مسك حال لأن قف وين هاي هل سرير يهل جودري يأرماجو أو أديك مركي أتكسب بحدي ودبك أنا ولا قبسنين ما وقت جا ودحى يا شيخ هل دقيقة وأصول حيان qofdan tuu gubo jirkeeda intaas ma ku sameyn kara yani maskaxdaada intaad ku ogtaa wax fahmi karto macquul saays leeyahay waayo gudoomiyani markaan soo baxay qolkaan imaaday ee xaaskayga joodarigi inta ka yaalo geeskan yaalo aydina meesha dhaxda jiifto oo rafanaysa ugu imaaday dabcan gudoomiye joodar gees u yaalo dabcan geeskaas uu ka yaalo sida loo sawirday dib loo raac wal arki kara ee aydan dhaxdi taalay meesha ku gubanaysay dulki isku gaddinaysay gudoomiye macquul waayo joodarigan sidaa aan ku shubay macala sariirtan ku bilbilay ani waxaan heedeed si aan isleeyahay ee qolkaas horta xaaskay waxa uu gashaan isleeyahay waana xanaaqsanayd ayadoo xanaaqsan inay damiso ay isku dayday ani saan isleeyahay waayo waayo qof maanta niyadiisa maskaxdiisa joogto qol gubana intuu galo wuxuu ka doonayaa ma aqaan laakiin saan niyadeed isleeyahay inay damiso ay ugu tala gashaan isleeyahay adiga gacmaha gacantaas ka gubtay ha maxaa ka gub markii aan imaaday soo orday qeylideeda maqlay qolka ayuu dhex jiifta aan imaaday ayadii gubanaysay gudoomiye ma fiirsan kara mar dhar haday tahay waa ka jeexay intii gubanaysan ka reebay intii karankeega waqtiga inta hadan ku foorarsanay sanki waa ka gubtay labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay gacantaan kale waa ka gubtay waqtiga oo qeyladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aaday intay laga wadhaysay hal daqiiqo ka yar saas leeyahay waayo inta taleefannada iyo waxay qaadanay ayadan way iga soo tagtay wax yar ka dib qeyladeeda maqlabo gacmaadii shidaal ma kaaga halab ma iga halabin shidaal ma iga halabin ayadii dharkan ka jeexay wixii aan ka bixinayo way waa ayadu gubanaysa uu imaado meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminay qolki jiifka iyo qolki fadhiga midna ma gubin markaa ma gubin waayo qaba u guuma lahaba anigu inaan guba rabo qeyladeedii aan maqlo soo maahu dumi sidee ugu sii jiraa dana daa imaaday anniidii dhuu ahay ka fadhigay jiifka labadaba inaan gubo macala kan laakiin caaski uu qeylinaysa daa'ima ayadii gubanaysa arkay kulli xanaaqi hore ihay waa iga baabay okay hadalkaaga waxa kamid ahayday in aad alaabtaadu gubanayso sax ha alaabtaadu guriyay dhaxta la gurigana adiga iska ma lahaynin alaabta markaad gubayso guri guba ma lahayn gudoomiye nin xanaaqsanahay ani waxaan sniidiid ku soo dhacsan laakiin niyadeedu waxa ku programsan kaliya alaaba adiga keentay uu nin kaaga dambeynin intaas uma niyadeedu ku programsan laakiin gurigaan iyo waxa ma u jeedin marka waxaan dhacayay dhacdadan ba xanaaqaaga darteed ma xusuusan wax dhac maya alaabta markaan gubayay niyadeedu kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaara niyadeedu kuma soo dhicin waayo waa xanaaqsanahay alaabti uma gubay guriga hadda saan u maleynayo waayo ani warka ma haya laakiin saas uma gubanaysay ilaa taa waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay okay
alaabta marka gubanayso alaabta adaash waxaad sheegtay in aad iga lehday laakin guriga ma lehayn xisaabta ma ku darsatay in guriga dab qabsan karo ma ku darsan daa ku darsalahay ma ugu lehayn sama gabadheena dhimato goorba maqash gabadheena dhimatay markii inay dhimataan maqalay waa maalintii hadda rag qaraabadeeda uu iimaanayay askara meel walba in laga raadinayo kulli waa dareemay rag qaraabadeeda askara uu iimaaday nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan waa maqasheen ninkii dhibka geystana waa aniga kulli waxaan dhahay intii aniga maxay ahayd dhibka la ii gaarsii lahay adinkii qabta adinkii maxkamadii geeyaan adinkii dowladii geeyay sidii la iigu soo waday muqdisho la ii keenay maxkamadan la ii keenay waxaa la sheegay xaaskaaga inay ur leed ur inta in laga leed ur horta habeenka sabeen ka horreeya gudoomiyey uurka aan ogaanay waayo farmashi guriga degannahay laamiga farmashiga ku yaala xaaskayga waa ii dirtay waxay tiri caagaas iga soo gad oo maxay uurka lagu baaro waa u soo gaday weli waxay tiri midna nus doolara la gadaa midna hal doolara la gadaa ka halka doolar ii keen waa u keenay habeenkaas unbay ii sheegtay habeenka dhacdada dhacayso habeen ka horreeyay unbay ii sheegtay inuu uur leedahay su-aasha kale waxay tahay waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha ku qabsaday macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay noloshiina intaa isqabteen xillii kugu horreeyay miya oo buuq family u dhacay ma aha horta waxyaaba yaryar gudoomiye waa la isku qabsadaa oo aad naagtaada qabtid adigu isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii uu kugu xanaaqay maxaa u fiirida lagu leeyay marka si walba dhowr mar waa isqabsanay waxyaaba waa isku qabsanay laakiin heer intaan xanaaq la-eg ma soo gaarsiin maxaa la jirtay maxaa ku xalla jirtay un waa berberiyi jiray way degi jirtay sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid a xeebto kale ama meelo kale kii jiray jimcada aanda dhibka dhacaayo jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday xataa jaziiran geeyey ayaga iyo caruurta ayada iyo caruurta iyo dhammaan marka kulley qaab walba aan iskuu dayo inaa kusaba ku sisabi jira laakiin markaan sisabitaan waayo waa xanaaqay intaas ay tiri unbaa ka gufta aniga gudoomiye sana sayid cali haa gudoomiye marka aad baxaysay oo shidaalkaad doonanaysay dhar maxaa wadatay adiga macwuus oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay shaatiyadan labada guluusa kore leh funaanada camal ah waxaad sheegtay inaad aad u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday haa ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn oo xaaskii qolkay ku jirtaa ha may gudoomiye waayo anaa huba qolkii jiifkan ugu tegay markaase waxaan dhahay xataa anay alaabtaada ma rabi aan dhahay alaabtii intaan leeyahay gubana alaabtaada kala baxaano qolkan intaas markaa yari iga soo tagtay wax yar kadibna qeyladeeda maqlay anay daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo anaba u ogolaadeen gudoomiye inay iga soo tagto laakiin niyaddeeda kulley ma kusii mashquulin baa iyada meel aadaysana ma ogeyn ay iska baxaysa